calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo qamis oo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah kulan wadna qabad ku noqday farmaajo oo lala yeeshay axmed madobe kadib markii khayre uu ku booqday garoonka meesha uu ka degan yahay axmed madobe sidoo kale madaxdii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed ayaa ayagana booqday axmed madobe halkaasi oo looga hadlay arrimaha cakiran ee dalka ka taagan warar aan ka helnay kulanka maanta dhexmaray xasan cali khayre iyo axmed madobe ayaa sheegaya in arrimo dhowr ahi lagu soo hadal qaaday islamarkaasina wax badan halkaasi ay ku falanqeeyeen khayre oo ah musharax madaxweyne iyadoo axmed madobe uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka doorashada amniga iyo siyaasadda hadda jirta sida loo sii wadi lahaa dalka meel wanaagsan loo jihayn lahaa islamarkaasina doorasho laysla ogol yahay ka dhici laheyd sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo sidii loogu tuuri lahaa kursiga isku dhejinayo ayaa halkaasi looga hadlay shakiga laga muujiyey kulankaasi ayaa ah mid bannaanka yimid maadaama siyaasad ahaan madoobe iyo khayre labaduba ay diidan yihiin xukunka sharci darrada ah oo farmaajo uu ku fadhiyo sidoo kale waxyaabaha uu ku doonayo inuu doorasho ku qabto islamarkaasina gobolka gado uu ku dhegan yahay ayay ka wada siman yihiin in laga fujiyo warar ayaa sheegaya in khayre iyo axmed madoobe isku waafaqeen wada shaqayn hoose oo xisbigiisa ka taageero sidii uu ugu guulaysan lahaa doorashada madaxweynaha islamarkaasina halkaasi ballanqaadyo badan kala samaystay musharax xasan cali khayre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guriga muqdisho ka degan yahay axmed madoobe inuu kulan xasaasiya kula qaatay islamarkaasina arrimo badan ay halkaasi ka wada hadlaan maadaama axmed madoobe iyo farmaajo is horfadhiisan doonaan islamarkaasina isbahaysi ay noqon doonaan sidii halkaasi farmaajo kursiga loogu tuuri lahaa saacad ka hor waxaan tabinay geerida allah u naxariistee madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi maxamed hase ahaatee taariikhdiisa ayaan wax yar soo koobaynaa haddii rabbi qadro alleh ha u naxariisto madaxweynihii hore soomaaliya oday soomaaliyeed ayuu ahaa cali mahdi maxamed wuxuu ku dhashay tuulada caduwuul oo ka tirsan shabeellada dhexe sanadkii markuu ahaa 1938 cali mahdi wuxuu wax ka bartay iskuulladii xamar ka jiray cali mahdi 1959 ayuu qaahiro u aaday waxbarasho cali mahdi wuxuu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka soomaaliya sanadii 1969 isagoo noqday qofkii ugu dhalinyaraa ama ugu da'da yaraa ee xubin ka noqda baarlamaanka soomaaliya kadib markii uu dhacay in khilaafkii dowladda shacbiga ahayd ee waddanka la wareegay xoogga dalka soomaaliyeed cali mahdi wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka halkaas oo ku gaaray jago agaasima guud sanadku markuu ahaa 1977 cali mahdi wuxuu ka ruqaansaday shaqadiisii dowladda wuxuuna u wareegay ganacsi aad u xoogan cali mahdi muddadii u dhexaysay sanadii 1977-1990 wuxuu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka soomaaliya sanadii sideedamaadkii cali mahdi iyo aqoonyahano soomaaliyeed ayaa waxa ay aas-aaseen urur odayaal ahay oo loogu magac daray manifesto oo waraaqad lagu cabanayo in wax looga beddelo siyaasadda soomaaliya u diray madaxweynihii waddanka ee markaasi joogay maxamed siyaad barre kadib burburkii dowladda maxamed siyaad barre sanadka markuu ahaa 1991 ayaa cali mahdi loo magacaabay madaxweynaha soomaaliya muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeyo oo ka dhacay magaalada muqdisho oo ay isaga hor yimaadeen maxamed faarax caydiid kaasoo diidanaa madaxweynaha cali mahdi iyo kuwa difaacayay cali mahdi cali mahdi wuxuu xilka madaxtinimada ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada carta ee waddanka jabuuti sanadka markuu ahaa 2000 marxuum cali mahdi ayaa ku dhintay da'da 29 allah u naxariisto dhinaca kale axmed madoobe oo qaabilay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed kuwaasi oo kulan xasaasiya la qaatay islamarkaasina kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kulamada soo socda uu la yeelan doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo kulamadan oo kale gaargaar ahi marka laga reebo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo si wada jir ahi ula kulmay ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo dadaalka xalka gaarista doorashada uu madaxweynaha jubbaland u yimid magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxamed madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada muqdisho islamarkaasina waxaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka xalana ka dhacayo 4 sano kadib madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa halkaasi tagi doono dad badan ayaa soo cabaaday islamarkaasina qayladhan soo diray oo layidhi farmaajo ayaa halkaasina dhigay maadaama 4 sano ka hor halkii lagu doortay oo dalka dib ugu celiyey ammaankiina faraha uu ka baxay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo madoobe ayaa isla meel dhigay in farmaajo lugaha laga dabro fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah laba qarax oo maanta ka dhacday magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay kii u dambeeyay mas'uul ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa ka badbaaday faahfaahin ayaa laga helay qarax xoogan oo ka dhacay degmada yaaqshid ee gobolka banaadir gaar ahaan agagaarka hotel guuleed ee degmadaasi kaas oo jugtiisa laga maqlayay meelo ka mid ah magaalada muqdisho goob joogayaal ayaa ku waramaya in qaraxaasi uu ahaa miino dhulka la geliyey oo loo yaqaano soo boodada halista ah oo maalmihii u dambeysay caan ka noqotay magaalada muqdisho oo lala eegtay gaari nooca soomaalidu taqaano qooqanta oo la socday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada yaaqshid cabdulaahi shiilow guddoomiye cabdulaahi ayaa ka badbaaday qaraxaasi lala beegsaday gaariga xilli uu marayay hotel guuleed afkiisa hore hase yeeshay waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac ahi oo soo gaaray ilaaladiisa gaarka ah ee la saarnay gaariga inta la xaqiijiyey saddex askari oo la socotay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada yaaqshid ayaa ku dhaawacmay qaraxa kuwaas oo si deg deg ahay loogu qaaday xarumaha caafimaadka magaalada muqdisho intaasi kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk soomaaliya oo xiray waddada kadibna sameeyey baaritaano kooban walow markii dambe ay waddada fureen oo halkaasi isaga tageen lagana qaaday gaariga la qarxiyey qaraxaasi dhacay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo barqanimadii maanta qarax miino degmada kaaraan ee gobolka banaadir lagula eegtay gaari nooca raaxada ahi si kastaba ha ahaatee amnigii ayaa faraha ka baxay isla markaasina hoobiyaal ayaa lagu xoorayaa xerada xalane qaraxyadii ayaa tirabeel noqday farmaajo filla soomaaliya ayuu iska dhex fadhiyaa waa uu tanaasuli la'yahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho dhibaato xooggan ayuu u soo hooyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee keli talisnimada raba isla dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo dadka lala eegtay faahfaahino dheeraad ayaa isna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada muqdisho qaraxa oo ahaa nooca miinadaas oo boodada ahi ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ahi ugu dhacay degmada kaaraan ee gobolka banaadir kaas oo geystay waxyeelo kala duwan wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay gaari nooca raaxada ahi oo ay ku xirnaayeen makarafoonada loogu talagalay in dadka looga wacyigeliyo cudurka caabuqa 19 islamarkaasina halkaasi lagu qarxiyey waa qarax siyaasadaysan qof shacab ahi oo gaari saarin islamarkaas sanadaha war dadka afka xirtaan yaa laysa salaamin cudurka ayaa jira sababta loo qarxiyay ayaa ilaa iminka lala yaaban yahay ururka al-shabaabna weli ma sheegan qaraxaasi ila deegaanka ahi ayaa sheegan qaraxa uu ku dhintay wadihii gaariga sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaareen askar iyo dad kale oo la socday baabuurkaasi goobta uu qarax uu ka dhacay oo ku dhow garoonka kubadda cagta ee qoobdooro ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya si kastaba qaraxan miino ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada muqdisho ugu dambeeyey qaraxii weynaa ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday maqaaxida luul yemani isla markaasina dad aad u fara badan ay ku dhinteen si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday markii halkaasi qaraxa u dhacay dad badanna ay ku dhinteen kama tacsiyeynin asiga oo filla soomaaliya ku dhuumaalaysanaya isla markaasina doonaya sidii uu dadkaasi u sii gumaadi lahaa haddii uu diirnaxayo dadkaasi qaraxyada lagu dhammeeyo waa uu u soo tacsiyeyn lahaa halka adduunka kale markii dhibaato ay ka dhacdo durbadiiba twitterka iyo facebook-ka tacsi uu ku soo qoro dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo geeriyooday magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa saaka ku geeriyooday allah u naxariistay xildhibaan injineer maxamed maxamuud boonow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya xildhibaanka ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyey sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eeladiisa marxuumka ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka wuxuuna soo noqday wasiir dowlihii sheekh shariif sheekh axmed allah u naxariiste xildhibaanka sidoo kale waxa uu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ka soo tirsanaa 2012-kii allaha u naxariistay waxaa geerida ku timid xildhibaanka ka tacsiyeyey ra-iisul wasaaraha xilka sii haya mudane rooble iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya mudane mursal sheekh cabdiraxmaan xildhibaan maxamed maxamuud boonow ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya allaha u naxariiste dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid